بسم الله الرحمن الرحيم ومركلة يمعن السليبان حسن ديرية يا عشرة ديني إنجليش أونلاين كاها قارهان قيبتي كورس كا وان كا إذن كي إمني كلية دل بروفيشنال كوليج كنت هلا مقالة ده هرقيسة فضلا عشر كا سبسكرايب جري لايك سار شير سار كومنتي كاغانا كديبو وحن كجرني عشرة ديني إنجليش كورس وان كي oo ardayga lagu bariyay sidoo jumladaha daily use ka isticmaali laha maalmeedlaha erayada maalmeedlaha ah soo isticmaali laha okay page 8 waxaan maraynaa page ka 8aad maanta waxaan leenahay giving compliments giving sida qofka loo siiyo compliments tahniyad ama sida qofka loo guubaabiyo midna qof baa shaqo fiican qabtay wixii aad ku oran lahayd qof baa imtixaan ku baasay wixii aad ku oran lahayd qof baad dalku wanaagsan wixii aad ku oran lahayd marka compliments waa maxay waxa waaye tahniyad in qofkaas leeyahay waxaasi waad ku wanaagsan tahay compliments okay giving compliments sida loo bixiyo tahniyada ama qofka dhiirigelin loo siiyo waxa ugu horeeya good job shaqo wanaagsan qof baa wax fiican qabtay ina ka aamusid ma ahan waa ina tiraahdaa good job shaqo wanaagsan shaqo un ma ahan imtixaanu ku guuleysan kara meel kale u tagi kara wixii la rabay uu ka soo baxay si tahniyada aad ugu muujiso waxaad leedahay good job shaqo wanaagsan sidoo kale waxaad adeegsan kartaa well done wax fiican ayaad samaysay well done wax fiican ayaad samaysay waxaad kaloo isticmaali kartaa kalmadda ah fantastic wax la yaab leh fantastic laakiin markaad dhahaysid waxaa la rabaa inaad body language-ka raaciso haddaan iraahdo fantastic iyo haddaan iraahdo fantastic way kala duwan tahay marka body language-ka la raacinaya tahniyada fantastic wax la yaab leh okay perfect perfect sax ah wax sax aad samaysay perfect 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 hadii perfect perfect adigoo muujinaya body language-ka because the man waxay wataan exclamation mark calaamada cajiib okay marka wax la yaab leh in laga dhigo waxa kala dhig karta that's great taas waa wax weyn hadhin that is great laakiin markaan dhaho that's great taas waa wax weyn okay nice work shaqo wanaagsan nice work shaqo wanaagsan waxaad kala dhig karta excellent wanaag excellent wanaag wax wanaagsan ayaad samaysay excellent waayo waxaad kala dhigi kartaa good grades darajo wanaagsan good grades darajo wanaagsan waxa loogu talagalay arday imtixaan ku baasay oo kale ama qof heer sare gaaray oo kale waxaad dhigi kartaa good grades waayo waxa kala dhigi karnaa what a nice dress alla muxuu dhar wanaagsan yahay okay body language kaad muujinaysaa dhammaan calaamada cajiibey wataan maxaad leedahay what a nice dress alla muxuu yahay dhar fiican qof dharkiisa ku cajabiyey waxaad leedahay what a nice dress what a nice dress alla muxuu dhar wanaagsan yahay waxaad kaloo dhigi kartaa you look great maanta waad nuuraysaa you look waxaad u muuqataa great wax weyn you look great today maanta waa maanta waa duureysaa camal waaye waxaad kaloo dhigi kartaa you look very good aad baad ugu wanaagsan tahay in that suit suitkaas suit waxaa la yidhahdaa dharka isku jooga ah you look very good waxaad u muuqataa mid ku wanaagsan in that suit dharkaas marka waxaad exclamation magaad muujinaysaa waxaad leedahay you look very great in that suit you look very great in that suit suitkaasi aad baad ugu wanaagsan tahay okay marka casharka ujeedadiisu waxa weeyaan in erayada body language-ka la raaciyo dhawaaqooda aan mar kale ku celiyo giving compliments waa sida salaamaha ama tahni salaamaha yaana dhin excuse me giving compliments waa sida qofka loo tahniyadeeyo markuu wax wanaagsan sameeyo good job shaqo wanaagsan well done wax wanaagsan aad samaysay fantastic la yaab perfect sax that's great taas waa wax weyn nice work shaqo wanaagsan excellent wanaag good grades darajo wanaagsan
what a nice dress allah muxuu dhar wanaagsan yahay you look great maanta waa si weyn baad u muuqataa waad nuuraysaa you look very good aad baad ugu wanaagsan tahay in that suit dharkaas you look very good in that suit suitkaas aad baad ugu soo baxaysaa marka exclamation magaas la wada muujinaya waaye aynu u gudubno qaybta kale okay qaybta kale aynu u gudubno giving compliments keenu wadnaa weli sidii qofka loo tahniyadeyn lahaa ama wax wanaagsan uu sameeyey ama wax wanaagsan uu haysto qofka waa loo tahniyadeynayaa waa la bogaadinayaa bogaadin this tie looks this tie tie-gani looks nice wuxuu u egyahay mid ku wanaagsan on you adiga tie-gani wuu kugu wanaagsan yahay this tie looks nice on you tie-gani wuu kugu wanaagsan yahay kani calaamatu alcajiib ma la waa hadal caadiya maxaa la yidhi this tie looks nice on you this tie looks nice on you tie-gani wuu he kugu wanaagsan yahay you have a nice voice waxaa leedahay cod wanaagsan you have a nice voice waxaa leedahay cod wanaagsan you look waxaad u muuqataa very handsome you look waxaad u muuqataa very handsome mid aad u qurux badan handsome ragga quruxdooda loo isticmaalaa you look very handsome waxaad u muuqataa mid aad u qurux badan I like your haircut I like waxaan jeclahay your haircut qaabka aad timaha u jaratay I like your haircut waxaan jeclahay qaabka aad timaha u jaratay tan u fiirso calaamatu alcajiib ay leedahay what a beautiful house what a beautiful house allah muxuu guri qurux badan yahay waxaa la muujinayaa body language-ki what a beautiful house allah muxuu yahay guri qurux badan kana sidoo kale calaamatu alcajiib u leeyahay exclamation mark what a nice apartment what a nice apartment allah muxuu yahay fooq wanaagsan what a nice apartment allah muxuu yahay fooq wanaagsan marka hadalka markaa rabta hadal la yaab leh inaad ka dhigto body language-kaad raacinaysaa calaamatu alcajiibna waa la saarayaa this tie looks on you this tie looks nice on you this tie tie-gani looks nice on you adigu wuu kugu wanaagsan yahay you have a nice voice waxaad leedahay cod wanaagsan you look very handsome waxaad u muuqataa mid aad u qurux badan I like your haircut waan jeclahay qaabka timahaaga ay u jaran yihiin what a beautiful house allah muxuu yahay guri qurux badan what a nice apartment allah muxuu yahay fooq wanaagsan okay casharada marka amaanta aynu baranay compliments sida qofka loo bogaadin lahaa loo tahniyadeyn lahaa waaye marka aad rabto qofka inaad tahniyadeyso ood la yaab ka dhigto calaamatu alcajiiba la saaraya body language-na waa samaynaysaa laakiin haddii aadan calaamatu alcajiib saarin body language looma baahna hadalkaasi waa hadal iska caadiya waa macalin saleebaan xasan diiriye oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu